قارما إسبورتيga أقسم واحد يدا قدوميها قدية نافذة قرن كصوماليات حبناها قدية نافذة نقول جوجا هل كان أمادات كان باهيها قارك قبو noocyadooda kala duwan marka guud ahaan naafal la isku dhaho waxa soo galaya curyaaminta waxa soo galaya indhoolayaasha waxa soo galaya dhagoolayaasha runtii kulankan waa kulamo hore ayuu daba joogaa oo aan la yeelanayay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada marka laga soo tago dhalinyarada wasaaradda shaqaalaheeda waxa la kulanay dhalinyarada qaybahooda kala duwan ururada dhalinyarada iyo daladaha dhammaan guud ahaan dhalinyarada madaxa banaan waxaana dejinaynay siyaasad dhalinyarada iyo siyaasad sport oo qaran labada siyaasadood waxaan ku bilownay soo bandhigidooda wasiirada dawlad goboleedyada gobolka banaadir xiriirada iyo guddiga olombikada iyo xiriirada hoostaga oo dhan ayaan uga qayb qaadanay waxaan u sii gudbin doonaa qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ururada jira iyo daladahooda qaybay ka yihiin dabcan dadkan baahiyaha gaarka ah qab dhalinyarada ma aha inta ilaahay lixaadkooda u dhameystiray kaliya ma xuquuqdaas mid lamida ayay leeyihiin dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba siyaasadda qaran ee loo dejinayo dhalinyarada iyo isboortigana waxay ka yihiin qayb weyn saas daraadeed ujeedada loo aas-aasay siyaasadahan qaran ee hadda dhalinyarada iyo isboortiga ayay siyaasadda ujeedada loo aas-aasay waxaa ugu weyn sidii dhalinyarada loogu ilaalin lahaa xuquuqahooda ay leeyihiin ay dalkooda ku leeyihiin ay dadkooda ku dhex leeyihiin haddii allaha awoodda la ogolaado marka taas inaan idin ogeysiino oo golayaashiina qaran ee naafada ama dadka baahiyaha gaarka qaba sidii la doonaha loo dhigay taasaan rabnaa intaas waxaa sii raaca intaan iyo inka badanaa tihiin laakiin ururada kaloo maqanna waa ku jiraan cid kasta oo dalka guud ahaantiisa joogtana way ku jirtaa in laga wada tashado oo la tashiga aan gelinayno siyaasadahan oo qeexaya kaalinta da'yarta Soomaaliyeed ee ay mas'uuliyadda ay bulshadooda ku dhex leeyihiin in si cad loogu qeexan rabaa waqtiga qofka dhalinyarada uu yahay xilliga uu yahay awoodda badan iyo wax walba inuu u huro ay u fududahay wuxuuna leeyahay xasaanad firfircoonidiisa uu wax ugu qaban karo annaga marka siyaasadahan qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga waxay marqaati ka tahay sida ay dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay aragtidiisa tooska u abaarayso dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan hadday yihiin kuwa ilaahay u dhameystiray iyo haddii ay yihiin kuwa baahiyaha gaarka ah qababa sidaas si lamid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa isagana hormuudka ah waayo barnaamijka siyaasadda ee barnaamijkiisa xukuumadda waxa loogu magac daray nabad iyo nolol saas daraadeed ayay wasaaradana dhalinyarada iyo isboortiga ugu xil saaran tahay marka sidee dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan looga haqabtiri lahaa loogu horseedi lahaa loogu heli lahaa xuquuqahoodaas sidii ay ku heli lahaayeen horumarkoodaas guud ahaan hadday tahay waxbarasho hadday tahay dhinaca caafimaad hadday tahay ayaa salka ku haysaa barnaamijkaas nabad iyo nolol ee ra'iisul wasaaraha Khayre in uu wasaaradda dhalinyarada isboortiga qarshahooleedkeeda ka mid yahay hal ku dhaga sanadkan wasaaraddu leedahay hal ku dhageedana waxa waaye sidii loogu diyaarin lahaa siyaasado qaran oo dhalinyarada iyo isboortiga lagu hormariyo
iyo qorshe siyaasadahaas loogu dejiyo iyo qorshayaal lagu horumarinayo sidii loogu dejin lahaa inaan idin la wadaagno inaan kulankan uusan ahaanin inaan intaan is aragnay warooy warkaas idin soo gaarsiiyay ogaada kaliya uusan ahayn ka dhabayno hirgelino oo aan kulligan ku wada feejignaano marka haddii arintaasi aad idinku qaadaan waxaad mataleysaan inta kale ee maanta ka maqan oo baahiyaha gaarka ah qabo haddii Allah awoodda la ogolaado daayarta idinka idin lamida ee Soomaaliyeed xuquuqaha ay leeyihiin ayaadna dalkiina ku leedihiin wasaaradda dhalinyarada isboortiga taasay fulinaysaa xukuumadda ra'iisul wasaare khayr taasay hirgelinaysaa dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajona aragtidiisa dhabta taas waay marka sidaasaan rabaa inaan ku wada shaqeyno haddii Allah awoodda la ogolaado soo dhawaada gudoomiye